أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تاهي مع السند كسر وهذا ورك دورنا بيعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوب تاهي سبسكرايب سار كميل كفرو دا ورك يقود بيه واد دورنا بس بدي أخذ بحساس يأي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق علوس مدهوينا وقتي وكاد دعي محمد عبد الله فرماجو شاعي إني دنستيال يهين siyaasiinta Soomaaliya isla markaasina si xun u garbaashay siyaasiinta asiga ka soo horjeeda madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo oo xalay khudbad dheer ka jeediyay munaasabada xuska 26ka Juun ayaa si gaar ah ula hadlay dhalinyarada isagoo u jeediyay dardaaran culus farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in dhalinyarada qaar oo la kulmay ay u sheegeen in siyaasiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa danaystayaal ah wuxuuna qiray madaxweynuhu inay hadalkaasi uu yahay mid dhab ah isla markaasina ay siyaasiyiinta ka shaqeeyaan danahooda gaarka ahi iyo sidoo kale danta gurigooda sida uu hadalka u dhigay farmaajo dhalinyaradii ii timid aad ayay noogu fogaadeen waxay dhaheen siyaasiyiinta danaha dadka kama shaqeeyaan ee danahooda iyo midda gurigooda ayay ka shaqeeyaan waxaana idin leeyahay hadalkaasi waa dhab ayuu yidhi madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo waqtigii ka dhacay sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan sida dhalinyaradii SYL oo kale oo aysan waxba ka sugin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee danaystayaasha ah farmaajo ayaa intaas ku daray in haatan ay socdaan dadaallo isbeddelo iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo kacdoon xooggan wada si hore loogu sii socdo dhalinyarada maanta waxay ku socdaan isbeddel maalinba maalinta ka dambeysa waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon midnimo doon ah oo xooggan oo ay wadaan dhalinyarada noogu timid waqooyiga ayuu yidhi madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaada maxamed cabdillaahi farmaajo hadalkaani ka soo yeeray farmaajo ayaa u muuqda mid uu ku dhaleeceynayo siyaasiyiinta isaga ka soo horjeeda ee mucaaradka ahi maadaama la galay tartan adag oo ku aadan doorashooyinka soo socda taas oo heshiis culus looga gaaray magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa siyaasiyiinta oo asiga ku jiro ku sheegay inay danaystayaal yihiin uuna caddeeyay asiga laftigiisa in uu danaysta yahay dhinaca kale sidee 26ka Juun xalay looga dabaaldegay magaalada Muqdisho munaasabadda xuska 26ka Juun ee sanad guurada 61aad ka soo wareegatay maalinta xurriyadda gobollada waqooyi ayaa xalay lagu qabtay xarunta filla Soomaaliya iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay farmaajo munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdiweli ibraahim sheikh muuday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan baashe yuusuf axmed guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish xubno ka tirsan golayaasha dowladda taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intii ay socotay munaasabaddu waxaa khudbado xambaarsan sooyaalkii halgankii xurriyadda soomaaliya ka jeediyey mas-uuliyiin badan waxgarad abwaano iyo hobollada qaranka waaberi oo suugaan ku cabirayay qiimaha gubannimada wadaniyadda iyo wadajirka farmaajo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xurnimadoonka dalkeena isaga oo shacabka soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku ammaanay doorkoodii gubannimo u dirirka iyo isku keenidda ummadda soomaaliyeed dhinaca kale madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo ka yimid magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho caasimada dalka madaxweynaha oo hogaaminaya wafdi ka kooban labada gole ee jubbaland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka soomaaliya axmed madoobe madaxweynaha jubbaland ayaa waxa uu magaalada muqdisho kaga qayb galayaa shirka ay yeelanayaan mas-uuliyiinta madasha wada tashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka shalay waxaa magaalada muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigareen halka saacadaha soo socda la filayo inay magaalada muqdisho soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida galmudug hirshabeelle iyo puntland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog iyo warbixin culus oo laga diyaariyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayre mahawiyinimo ayuu kaga baxsan doonaa dembiyadii qaranjabka ahaa ee uu la galay fahad yaasiin iyo farmaajo waxaa baryahan baraha bulshada wareegayay muuqaal uu soo duubay xasan cali khayre oo uu ku sheegayo inuu dalka wax u qabtay isaga ka horna madaxtooyada meel xun oo aan lagu shaqayn karin ay ahayd hase yeeshee waxa uu sheegay been uu isagaba ka cabsaday khayr laabihii muddada 3 sano ahaa ku tumanaya shacabka ayaa iminka waxa uu iska dhigayaa nin shacabka u naxariisanaya oo musharax ah tusaalaha ugu weyn ee aan wax yar ka soo qaadanayno waxay tahay ciidamada wixii been ah ee uu ka sheegay waxa uu sheegay inuu ciidamada oo dib u habeyn ku sameeyey una yeelay muuqaal qaran hase yeeshee wuxuu ilaabay inay jiraan warbixin ay daabacday beesha caalamka
oo cadeynaysa in howshaasi qabsaneed dhammaanteed isaga ka hor qaabka diiwaangelinta. Shaxda waxaa ku cad sida ciidanka uu habaysnaa markii ay imaanayeen kooxda nabad iyo nolol madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka waxay u kala dileen Qayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasin, waxayna u kala saareen qabiilo iyo jufooyin loo kala bixiyey magacyo kala duwan oo ay dadka Soomaaliyeed la yaabeen. Markii la magacaabayey Xasan Cali Qayre ciidamada dowladda, waxaa u dhammaysnaa dhammaan hannaankooda mushaar qaadasho iyadoo lagu saleeyey darajooyinkooda ciidan. Waxaana ka arki kartaa shaxda ay soo saareen qaramada midoobay. Dalka waxa uu ku jiray xaalad dhaqaale oo aad u adag, hase yeeshee maamul wanaaga ay muujisay dowladdii nabad iyo nolol ka horreysay. Ciidanka iyo shaqaalaha rayidka waxaa loo habeeyey si hufan oo ay ku mushaar qaataan iyo darajooyin. Xasan Cali Qayre ma aha oo keliya inuu been sheegay, waxa uu weli sii wadaa dhibaatadii uu dalka ku hayay. Waxaa laga kari la'yahay sheeg sababta dhallinyarada aad u dirteen Eritrea ee rahanta loogu haysto si loo furdaamiyo ilaa iyo iminka afka ayuu haystaa. Nin baa laga sheegay odagii maxaad ku ogeed in dhalla'aan, haddana wuxuu ku darsaday, ayuu yidhi dadcunid Xasan Cali Qayre waa ninkii dalka u dilay si uu Fahad iyo Farmaajo u raali geliyo, wuxuuna sameeyey wax kasta oo maanta xanuunkooda bannaanka u soo baxaya mar kasta. Tusaalooyinka waxaa ka mid ah Qayre waa ku faraxsanaa 25kii Agoosto 2017, waxaa dad shacaba lagu xasuuqay bariire, kuwaasi oo dowladda Xasan Cali Qayre ay ku sheegeen inay ahaayeen dad shabaab ah. Qayre waa ku faraxsanaa 28kii Agoosto 2017, waxay Qayre, Fahad iyo Farmaajo dalka Itoobiya gacanta u geliyeen halgamaa Soomaaliyeed qalbi dhagax, oo weliba Qayre si qasab ah golaha wasiirada ugu sharciyeeyey dhiibista qalbi dhagax iyo ururkii uu ka tirsanaa oo ay ku tilmaameen inay argagixiso yihiin. Qayre waa ku faraxsanaa 17kii Diseembar 2017, waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gurigiisa lagu dilay askar ka tirsanaed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu dambeyntiina kabahooda lagu duugay. Qayre waa ku faraxsanaa 8 Abriil 2018, waxay dowladda Qayre iyo Farmaajo xoog cagajugleyn iyo laaluush kula wareegeen golaha shacabka Soomaaliyeed, waxayna eryeen mid ka mid ah ragga ugu aqoonta badnaa dhinaca shuruucda iyo dastuurka waa guddoomiye Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari, kaasi oo qasab lagu eryey. Qayre waa uu ku faraxsanaa 8 November 2018, waxa uu Farmaajo Qayre u adeegsaday in la eryo madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan, oo uu Farmaajo u qabay ciil ka soo bilowday markii ra'iisul wasaare uu ahaa Farmaajo ee sharcigii Kambala. Qayre waa uu ku faraxsanaa 14 December 2018, waxay Qayre, Fahad iyo Farmaajo ku xasuuqeen magaalada Baydhabo shacab 15 qof, iyadoo xataa wakiilkii qaramada midoobay ka damqaday dilkaasi gebi ahaanba laga eryay dalka. Qayre waa ku faraxsanaa 8 June 2019, Farmaajo Qayre iyo Fahad waxay lacag malaayiin ah u dhiibeen in Puntland doorashadeeda la carqaladeeyo lana soo saaro shaqsi la yiraahdo Jabiye. Qayre waa ku faraxsanaa 28 August 2019, waxay Qayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasin ku qaadeen dagaal dhinac kasta ah Jubbaland oo ay doorashooyin ka socdeen si loo tuuro Axmed Madoobe, oo xataa in ciidan Itoobiyaan ahi loo adeegsaday kadibna iska difaacay. Qayre waa ku faraxsanaa 19 November 2019, Qayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasin waxay u diideen inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo mucaawino gaarsiinaya magaalada Beledweyne oo iminka uu la joogo. Waa raggii uu garoonka ka celiya oonu ku faraxsanaa iminka ayuu ag joogaa. Qayre waa ku faraxsanaa 2 February 2020, waxay Qayre, Farmaajo iyo Fahad Yaasin si musuq maasuq ay u soo saareen madaxweyne Axmed Kaari Qoorqoor, iyagoo ku bixiya lacag aad u fara badan isla markaasina gebi ahaanba xasuuqay Ahlu Sunna wal Jamaaca. Si kastaba ha ahaatee, Qayre 25kii July xawaale qoda xabaalkiisa la qoday Qayre godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, waxaana talada loogu xayuubiyey 7 daqiiqo oo qura iyadoo aan la marsiin wax sharci ah, waayo muddo dheer ayuu sharci darro sameynayey, adkeynayey, fulinayey. Sidoo kale 27 September 2020, waxaa lagu bahdilay xilwareejintii kursiga ra'iisul wasaarenimo. Si kastaba ha ahaatee, ninkaasi oo intaasoo dembiye ah soo galay ayaa iminka waxa uu taagan yahay in uu dalka mar kale qabto ama uu madaxweyne noqdo. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.